maanta waxaan u dhignay oo aan kugu soo celinay in hoolka lagu kulmo in ciidanka loo furo tababar ciidankii marka furitaankiisii tababarka aan samayn lahayn waa kaqayb oo tababarkaas waa furan yahay in la geliyo ciidanka tababar sibilaan ugu yaraan 2 toddobaad si loo kala saaro saraakiil saraakiilnimadiina ha muuqata tanna waa saan aan ka xisaabtana saraakiil dadka waxaas laga rabaa adinka waay fadhiyada iyo hoggaanada meeshaasun haddaan isku soo saraanno hadallay aan sheegno wixii aan la fulinin ma suuroobaysa taabarkan waa furan mid kalena waa furaynaa dooddeer dabadeed marka meeshii warbaa ka soo baxay ka saraakiilaan dibaan isugu noqonay anigii jaanadii waa tashanay bal in arrintii wax laga bedelo oo wax kale loo bedelo tanna waa ku tashanay alla soo xareeya timaha laga xiiro kow kow hadda loo bilaabo inaan aalkuliista rusqaynay ummadda dhan raalliyi ka ah waa nagula ammaanaya dowlad iyo shacab intaa waxaa ii dheer ciidankaas waxay fadhiyaan warshadii maxaa la dhahay foornadii rootiga ee cabdirashiid hortiisaa lagu hayaa timaha laga xiiray waa 40 iyo xoogaa ciidankaas waxaa la rabaa saraakiilay gaararka in inta laga istaago inta qalalan iyo inta qoyan la soo kala saaro taasaa idin sugaysa si dhab ah oo aad wadaninimo ku xisaabtamaysaan oo qabiil ka fog micna macalimiin baan u samaynay dugsiga macalimiintu ay shaqayso gacanna la siiyo khasuusan jananada waa inaadan garoonka ka kicin garoonka waa inaadan ka kicin haddaadan markaas xerada ka bixinoo meel kale aadin subax nool waa inaad garoonka ka kicin wixii damac lena ad soo saartaa waxaan damac lahayn aan dib isu raacin arrinkaas waa idinkaga fadhiyaa tababarka inaan furnay aad ogaanaysaa ayagana tababarkooda berisu wuxuu bilaabana kuwa maqan oo weli la taabanin oo fadhiyada aynu soo gudbinin taas waa middaas waxaad ogaanaysaa in alkuliista xashiishaysta oo dembiilaa ciidan ma noqon karo maba noqon karo waa xaaraan sharcigaba ma ogolo taasaan isla ogaan waqtigii lagu jiraa keenaay taasaan qaadano haddaanan riga jirin oo fayl jirin oo tababar jirin oo kontarool jirin wixii naloo dhiibay seen ku ogaanaynaa inay joogaan iyo inay tageen ma kala ogaan karno taas waa meeshaasaa noo taallo waxaa kaloo ay qusaysaa hoolkaa waxaan ciidan ka keennay waa anigii doolow in ka aaday ciidankii yaraa oo doolow joogaa soo qaadno keenay waana fadhiyaana waa kuwaan dharkaca waxaan u mahadnaqaynaa ninkii ciidankan gacanta ku hayay gaashaala dhexe cali leysaabow cali maxamed cumar waa u mahadnaqay